waxa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ee guddida u diyaar garowga iyo kahortaga xanuun coronavirus iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale ee dalka halkan joogta, waxa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo laga horta kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey, iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaanu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codkeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. arrintaas waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xiriirka siyaasadeed, xiriirka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Imaaraadka. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waa deeq aad iyo aad u ballaaran oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto, iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisa u baahan yahay inuu wax isaga ilaaliyo xanuunka faafidiisa. waxaanu aaminsanahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. taas marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada, waxay muujinaysaa laxjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. arrinta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaad ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliland ugu mahadcelinaynaa oo leenahay shukran jasiilan, waad mahadsantihiin. waxaananu aaminsannahay dareenkaasi inuu yahay dareen aanu qaadanay, inuu yahay fariin cid walba gaadhay, inana sheegayso sida shucuubta iyo dowladaha ay isugu dhow yihiin. waana waqtiga saaxiibku saaxiibka u barto. aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. annaguna xukuumad ahaan gaar ahaan guddida u diyaar garowga iyo kahortaga xanuunka waxaanu aaminsanahay inay waxtar weyn oo qarankan loo qabtay tahay. waxaanu u isticmaali doonaa sida ugu habboon muxuu ahaa looga hortagayo xarunkan. aad iyo aad baad mahadsantihiin saaka. aad iyo aad bayn ugu faraxsanahay inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadku uu ka waramay inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. marka waxaan leenahay ilaahay subxaana wataala waxay ahay soo direena allah barakeeyo, waxay la hadheena allah barakeeyo, waxaynoo soo direena allah ina kana hayno barakeeyo. waana runtii sala sheegay xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. marka runtii farinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka horumarinta maaliyadda uu sheegay oo ah in la kala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay waqtiga xanuunku ina dhaafayo. xanuunku waa safmar si la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay waa xanuun safmara. marka xanuunkaas safmarka waxa loo bay qofku inuu ka digtoonaado muddada uu kulul yahay ayuuna dhaafayo haddii aan la idhaahdo. waanu ina dhaafi doonaa insha allahu tacaala. ummaddeenna iyo ummadda islaamka iyo caalamkana waxaynu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay subxana wataala awooddiisa weyn la tusaye, ilaahay inuu intaa ugu ekeeyo oo ilaahay ummadda u saamaxo. waana ka waraysaan ilaahay subxaana watacaala cidna ma asiibo oo dhibaato uma geysto ilaa iyagu isu geystaan mooyaane. wamaa asaabukum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir buu ilahay leh ayuuna leeyahay subxaana watacaala. musiibo dhacda kuma dhacdo iskama timaado ilaa waxay ku timaadaa uun dhib aynaku aan isu geysanay ama macaasi aynu gallay ama dulmi aan iska gallay ama dhibaato aynu nafteena iyo aadamaha kale u geysanay amba aynu bii'addaba u geysanay iyo deegaanka. ilaa intaas dee dunuub buu iga dhigayaa dadka qaarkoodna aakhiru dib ugu dhigayaa, qaarkood adduunyada ka jaraya oo ugu daahirinaya. marka ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala dembigaygii ilaahay inaan noo qaadin
oo ilaahay uu na saamaxo oo ilaahay awooddan ina tusaya ilaahay subxaana wataala dulqaadkiisii weynaa faraha badan naxariistiisii ilaahay wuxuu ina raxmatii wasacad kula shay naxariisteeda ayaa wax walba ka waasaca nebi muxamed saxsan wuxuu yidhi ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi yani ilaahay wuxuu maxfuudka wuxuu ku qoray inuu ina raxmatii sabaqat qadabi naxariisteeda ayaa ka dheeraysay caradeeda ayuu ilaahay ina leeyahay marka ilaahay waxaan ka baryayna subxaana wataala dhammaanteen inaynu dib ugu noqono ilaahay u toobad keenno isa saamaxno iscaawino dabeetna ilaahay subxaana wataala markuu arko inagu iscaawinayna ayuu ilaahay inayna caawin doona insha allahu waxaan rajaynayaa walaalaheena imaaraadkana in ilaahay subxaana wataala iyaga laftooda xanuunku wuu asiibay meel uu ka tegay ma jirto xarameenkii iyo masaajidii barakaysnaa ee kacbadii iyo masaajidkii rasuulka sal allahu alay slam intaba uu asiibay meel lamu dhaafin oo dadki waa arkaysa waxaa ku dhacay marka waxaan leenahay walaalaheena ilaahay ha ka dulqaado muslimiinta ilaahay ha ka dulqaado innaka ilaahay subxana wataala hanaga dulqaado hanaga dhowro saxaafadna waxaan leeyahay maanta waa maalintii loo baahnaa inaynu mar walba ka warrano xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay oo waqtiga lagu bixiyo kala durka haysu dhowaanina ilaahayna subxana wataala ku sabra qofku ku dhacayna shahiid buu noqonayaa qofkaan ku dhaceynna wuxuu noqonayaa qof ilaahay subxana watacaala oo dembigiisa ku dhaafo ayuu noqonaya ugu dambeyn يعني أريد أن أشكر الإخوة دولة الإمارات العربية المتحدة على هذه المساعدة القيمة الكريمة والتي تساعدنا في مكافحة هذا المرض الفيروس ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بها وأن ينفع بها الأمة الإسلامية عامة وخاصة أن يفع الله تعالى ويفع هذا الوباء عن إخواننا في الإمارات العربية المتحدة فنشكر لحكومة الإمارات العربية المتحدة وأيضا شعبها المعطاء الصديق ونقول لهم هذا يوم الذي نعرف بين الصديق الذي نميز بين الصديق والعدو فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم ونسأل الله أن يحرسنا بهذا وهذه المعدات الطبية خاصة التي معدات كلها معدات وقائية فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع المسلمين بهذه وينفعنا وينفع dowlad imaaraat carabiya almutaxida waxay mahad iska leh marka ugu horeysa ilaaha subxaanahu wa tacaala nicamka badan nagu manaystay deeqdan maanta laynoo keenna nicamkiisa ayay ka mid tahay mahadnaqii waxaa dhameeyey wasiirka caafimaadka an waxmaan doonaya munaasabad inay kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay intana daawanaysaba fariintaasi waxa weeye qalabkan laynoo keenay si nuula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsadeen maanta ka hortag mooyaane ka dabatag ma laha badan se looga hortegi karaan waa laba shay uun waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmahaisa loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaalo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaalo sidii aynu xanuunka ula tacaali lahayn si kale loola tacaalo ma laha marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda imaaraadka iyo walaalaheena imaaraadka ee noogu deeqay maanta noo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahan nahay waxaan rajaynayaa markii ugu horreysay inaanay noqonaynin inay tanu bilow tahay intan ka badan insha allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay waana dowladda ugu horreysay runtii deeq dacankan oo kale ayna siisay way jiraan qoladan jimcada qurmaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen laakiin waa dowladda ugu horreysay markaa si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa waa salaantii